بسم الله الرحمن الرحيم وعن أو ناسن داود يالكسو دوادا ورك مانتا يا تلفزيون كي إتش بي إن عمري أحد بيش أغسطس سنة كلا بكون لبا لباتن يصدق أو كوب بعن سجال يتوان محرم سنة كا أفر بقول أفرتن يشن تاريخ ده هجرية ده برنامج كا قد أريد ده يوكرين أو هل عيسى كدمركي روشكو عرق نلكي بدأ وكدقي رأي تدواتن جنتال waay ku jireen kuwa haybrsoniga ama guuxooda ka dheereeya ayaa ruushka uu ku weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaalla ukrain yukrain ayaa ku andacoonaysa inay dhulka soo dhigtay raxan ka mid a gantaaladaasi ruushka u kusoo weeraray sidoo kale barnaamij waxaan idiinkugu haynaa faransiiska oo digniin ba'an u diray taliska militariga ee afgamiga ka geystay waddanka niigeer saacada un kadib markii taliskaasi ay amreen in ciidamada faransiisku ay si deg deg ah uga baxaan waddankaasi muddo soddon maalmood ah xiisadda ayaa cerka isku shareeraysa algeriya oo darislaah niger si cad ayay uga hortimid in faragelin military lagu sameeyowadankaasi waxaa immika soo dhammaatay wakhtigii loo qabtay taliska militariga in ay ku celiyaan xukunka madaxweyne maxamed baazum waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada wagner ay gaareen magaalada nime ee caasimadawadanka niiger waxaalaga cabsi qabaa in ciidamawagnalkaas ay gaaraan islamarkaasnaaas ay dhaliso dagaa aqala senatkaee wadanka nigeriana waxayganafkaudhufteen oo diideen cod si ga yimid madanangria oo u fasaxayey incdamu diroanijersidoo kale waxaaidinugu haynaa barnaamijkahogaamiyaha kuuriyadawqooyi oo booqday xarumaha milatariga ee wadankaasigaar ahaan kuwa lagu farsameeya hubka isagoo faray in si deg deg ah loo soo saaro saanadda rasaasta hubka iyo gantaalada isagoo sheeg in loo diyaargaroobo dagaal xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa tobabaraha kooxda ma city oo kooxdiisao caawa ciyaar ay la leedahay kooxda arsenal ayaa ammaanay sida kooxda arsenal dibodhiska loogu samaynayo iyo ciyaartoyda ay la soo wareegtay hadalka uu yidri muxuu yahay ayaynu eegi doonnaa waa imara lactury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad luctury homes limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno imara luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homes limited halkudhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kenya kala xihiir telefoonada shaashada kaaga muuqda soo dhowaada daawadayaal mar kale waxaynu ku bilaabaynaa yukrain ayaa hodcaysa tani waxay ka dambaysay ka dib markii duqaymo ba-an ruushku ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi waxaa lagu soo warramayaa ilaa iyo toddobaantan gantaal oo dhanka cirka ah oo ruushku uu ku soo riday waddanka yukrain in khasaaro ba-an ay dhaliyeen duqaymahan ayaa la sheegay in ruushku uu u isticmaalayy gantaalaha nuuca loo yaqaano kruiska kuwa hybrasooniga ee guuxooda ka dheereeya iyo weliba diyaaradaha ismiidaaminta ee droniska e iraan ay farsamaysay loo yaqaano shahiid duqaymahan ayaa taliska militariga ee waddanka ukrain waxay sheeganayaan in toban ka mid ay aaminsan yihiin inay ka gudbeen nidaamkooda difaaca kuwaasi oo khasaare geystay ukrain waxay sheeganaysaa in soddon ilaa iyo afartan gantaaladaasi ka mid a dhulka ay soo dhigeen waxay sheegeen inay ka mid yihiin ilaa iyo todoba ila iyo labaatan diyaaradaha droniska ee shahiidi la yaraado ee ismiidaaminta ee duqaymaha geysta oo iraan ay farsamayso fariin taliska ciidamada cirka ee ukrain ay soo dhigeen bartooda telegramka ayay amurtan ku xaqiijiyeen ruushka waxaa sidoo kale la sheegay in uu weeraradan u adeegsaday ilaa iyo saddex gantaal oo nuuca loo yaqaan kinzal ee haybersoniga ama guuxooda ka dheereeya afaininaasi kabadan ma ay biin laakiin waxay sheegeen in cadowga oo ay ula jeedaan ruushka sadedii maalmood e lasoo dhaafay duqaymo baan uu geystay waaana ay heegeen in sabtidiiadil iyo oobaangantaal uu soo istimaaaou riarinaagusoo wnindambsdimrurain aauaay aadaysay duqaymo xagga cirka ah oo ay u adeegsanayso gantaalada ridada dheer iyo weliba diyaaradaha droniska <muchayla> meelaha ay duqaysana waxa ka mid ah magaalada moska ee caasimada ah jasiiradda kremeeya ee ruushka u ka qabsaday ukrain laakiin xaaladu waxay kasii dartay kadib markii ukrain si layaab leh ay u duqaysay maraakiib gooshaysay badda madow oo ruushku leeyaha mid kamida waxay ku tilmaamtay inuu ahaa markab dagaalo oo ay leeyihiin ciidamada wadanka ruushka ukrin waa heegansin markabkan ay ku weerartay doon nuuca ismiidaaminta ah oo badda quusaysay taasi oo markabka docda ka gashay qarax weyn halkaas uka dhashay muuqaalo amuurtaasi ku aadan ayay soo bandhigeen tariska ciidamada ukrain laakiin ruushka amuurtaasi beeninaya waxaanu ku tilmaamay in duqaymaha yukrain ay la beegsatay maraakiib nuuca shidaalka qaadaa oo ganacsi ahaan ah kuwaasi oo marayay badda madow ruushka ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono weerara dheerada sidoo kale ruushku waxaa la sheegay duqaymo ba'an inuu ku hayo magaalada odesa ukrayin waxay sheegtay in ruushku uu burburiyey kumannaan kun oo tan oo ka mid ah qamidigi halkaasi ku kaydsana oo la doonayay in meelo kala duwan caalamka ka mid ah loo qaado xiisadda ayaa cirrka isku sii shareeraysa waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo waddanka sacuudiga uu ka furmay shir laba maalmoodah oo ku aadan nabadda waddanka ukrain ruushku shirkan ka qaybgali maayo dadka diblomaasiyiintah arrimahan falankeeyana waxay leeyihiin waa ay yar tahay in laga fisha wax weyn shirkan inay ka soo baxaan maadaama ruushka oo ah kan ugu muhiimsan colaadan uu ka maqan yahay hg immikana nijer waxaa soo dhamaaday wakhtigii toddobada maalmood ahaa ee loo qabtay taliska militariga eewadanger inay xukunka dib ugu celiyaan madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay ee dalkan ku yaala galbeedka qaarada afrika ee niiger maamed azum ayaaxukunka waxaa ka tuuray ilaaladiisii waxaana ku biiray afgembi ay sameeyeencdamaltrewaanraadaazumoo xilkawadankaasiqabtaywuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee wadankaasi si dimuqraadia xukunka uqabta tan iyo mark faransiiska xoriyadiiska aatay yod anoa hor wadammadaeowa ee galbeedka afrika ku yaala ayaa isu raacay maalinimadi jimcaha infargelin militr lagu sameeyo wadna newjer si xukunka dib loogu soo celiyo madawene maxamed baazum laakiin waxaamurtaasi ka biydiidey taliska militriga ee <ETS> xukunkawadankaasiqabtay iyo dhowr wadan oo ku yaala gobolka kala mid ahaeow oo ay ka mid yihiin maali burkina faso iyo ginekonokri xaalada imiwaaa sidaraadimarkii taniska militrig ee wadanka nijer xukunkiisa qabtayayalaysoo renalada ayaa waxauga sii daray kadi marki xalay bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta militriga ee waddankaasi xukunkiisa qabtay in faransiisku uu kaga baxo wadankaasi muddo sodon maalmooda faransiisku amurtaasigieska ayuu geliyey waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin amarkan ka yimid rraayaa e, ku andacoonaya in heshiiskan iskaahigadmltrg ee ay kula jiraan wadanka niger ay la galeen sidaaransiishadaludhiga sharciya oo aysan imika doonayn ina u hogaansamaan bayaan kasoo baxay waxay ku timaameen xubno militrah ooxukunaboobay tan waxay ka macna tahay in faransiisku uu ka bidiidsan yahay dalaba ka yimid mas-uuliinta <mimitation> militariga ah ee waddanka niijer faransiiska waxaa ka jooga wadanka niijer ilaa iyo kun iyo shan boqol o askari waxaana halkaasi uu ku leeyahay saldhig military arintan ayaa la soo sheegaya inay xaaladda uga sii dari karto geesta kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka faransiiska haweeneyda lagu magacaabo kathariina coloniya oo kulan la yeelatay raiisul wasaaraha waddanka niijer ahmadu mahmadu oo waddanka dibaddiisa ku maqnaa xilligii u dhacaye afgembiga ayaa kulankan oo ka dhacay safarada niger ee magaalada baris <muchas> waxay kaga wada hadleen <muchas> xaaladaha <muchas> ugu dambeeya ee waddanka neiger ka socda catharine colona waxa ay sheegtay in faransiisku si buuxda u taageersan yahay hawlgalka ay qorsheynayaan wadamada ku jira ururka ecowa ee galbeedka africa oo ay doonayaan inay kaga hortagaan afgemiga milatr ee ka dhacay wana nger waxaana hoosta ay ka xariiday in faransiisku aana u hogaansami doonin dalabka ka yimid horseedayaasha militariga ee dalmanaya in ciidamada waddanka faransiisku ay ka baxaan waddankaasi xaaladan ayaa laga yaabaa inay isku bedasho gacanka hadal dibidbaxyo balaaran ayaa ka soconaya wadanka niijer gaar ahaan magaalada niyime ee caasimadda ah boqolaal taageerayaasha hogaamiyaasha militariga xukunka qabsaday ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada waxaana ay luxayeen calnawaddankaasi iyo calnawadankaruushka taasi oo a macnah in waddankan haddii ay u suurto gasho militariga in xukunka ku sii nagaadaan ay u jihayn doonaan xagga waddanka ruushka dhinaca kale warar aan si buuxda loo cadayn ayaa waxay sheegayaan in saraakiil militery oo ka socota ciidamada calooshada shaqaystayaasha ee wagner ay soo gaareen magaalada neemehe ee caasimadda waddanka niijeer tani waxay ka dambaysay kadib markii magaalada ogadugo ee caasimada waddanka burkina faso heshiisu ku dhex maray hogaamiyaasha militariga niger iyo saraakiil ka socotay wagner kaasi oo ku aadana in cdamada wagner ayka hawlgalaanwanraneree kusugangalbeedka afria tiradooda waxaalagu iyaasa rioaadhubaysanhaddii ay noqoto in ciidamadawagner ay ka hawlgalaan wadna nrama atgen akaasi waxayka macno tahayatageenwadan ay ku sugan yihiin ciidamda faransiis ah islamarkaasna maraykanka u ku leeyahay saldhig xagga cirka u adeegsado duqiymaha uu geysanayo gobolka saaxil oo u kula dagaalamayo kooxa magac diimeed ku dagaalamaya waxaana qubradu arintan ay leeyihiin waxaa waddankaasi ku wada sugnaan doona ciidamada wagner ee calooshadoshakaystayaasha ruushka ciidamka faransiiska iyo ciidama maraykan ah xaaladdan waxay ku dabayn doontaa lama ogaa mas-uuliinta milatarigaah ee xukunka qabsaday waxay sheegeen in aysan sinabaha -hug ugu hogaansami doonin dalabka ka imaanaya wadamada ecowas ee ku aadan inay xukunka baneeyaan oo ay dib ugu celiyaan talada madaxweyne maxamed baazuum laakiin abaabulkii dagaal ee lagu doonayay in lagu sameeya howlgal military oo kadhanah taliskan ayaa dibdhacweyn o ku yimid kadib markii aqalka sanadka ee wadanka nigeria ay diideen cod si uga yimid madaxwenwadankaasi nigeria axmed tanibu kaasi oo dalbanayay in ciidamadiisa loo fasaxo howlgal military oo ay ka fulayaan waddanka niiger talaabadan ayaa waxaa la leeyahay waxay dhabarco ku noqonaysaa dadaalka beesha caalamka gaar ahaan waddammada reer galbeedku ay ku doonayeen inay ku riixaan ekowas inay howlgal militery intay ka sameeyaan waddanka niiger dib xukunka ugu soo celiyaan madaxweyne maxamed baazum oo la aaminsan yahay in uu isbahaysi le yahay reer galbeedka gaar ahaan faransiiska isla wararkan xukuumadda waddanka algeriya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si buuxda uga soo horjeedo faragelin milatari oo lagu sameeyo waddanka neijer xukumadda aljires ayaa sheegtay in waddankan oo derisl ah haddii faragelin lagu sameeyo islamarkaasna dagaal uu ka dhaco saamayn ay ku yeelan doonto waddanka aljeeriya sidaas darteed aanay aqbali doonin in faragelin militari lagu sameeyo tan waxaala sheegay inay xaaladda uga sii darayso ayna ka macnan tahay in mid ka mid a waddammada ugu quwadda weyn afrika uu diidan yahay in faragelin militery lagu sameeyo waddanka neijeer diblomaasiyiinta ayaa farta ku fiiqaya in haddii arintan ay faraha ka baxdo ay halis gelin doonto gobol markiisi horaba xaaladiisu ay liidatay oo ay ka ognaayeen dagaallo ay ku lugleeyihiin kooxa magac diimeed ku dagaalamaya isla markaasna ay ka jirto dhibaatooyin xagga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ku aadan iha ayanuuhayn doxadaa alooanwaniijeer wixiiwarareusoo koraabarnaamjyaeenadambeaydrikuryadawqooyi kim jong-ung ayaa la heegayin buuqasho uu ku tegey xarumaha militariga ee waddankaasi gaar ahaan wershadahahubka soo saara tallaabo lagu macneeyey in ay tahay diyaargarow dagaal wakaalada wararka ee kuuriyada wqooyiawar wau eginmhoodauuboodayxaumaltrgarwraawaxaana uuheegay in la darder geliyo islamarkaasna lasoo saaro saalad milatrioo aad u farabadan kim jonung ayay wakaaladu soo bandhigtay isagoo tijaaminaa mid kamiqoryaha fududeekradawqooyiay amysoelogu aainlasoo saaro hub aad ufarabadanaa rasaasta madaafiicda gantaalada ridada daadeer ee loo yaqaano bolastikada iyo weliba <laughs> madaafiicda goobta waxaana uu sheegay inay tahay tan diyaargarow dayaal talaabadan ayaa waxaa la sheegay inay ku soo aadayso iyadoo waddammada maraykanka iyo kuuriyada koonfureed ay dadhaqaaq milatery ka wadaan gacanka kuuriya taasi oo la sheegay inay welwel iyo cabsi ku hayso kuuriyada woqooyi maraykanka iyo kuuriyada koonfureed ayaa sheegaya in carabiskan milatri oo dhici doona dabayaaada bishan ay uga gol leeyihiin in fariin cad loo diro taliska buyongyang oo ku aadan inaa faraha laga laaban doonin hadii uisku dayo in uu sii wado arimaha ku aadan gantaalada ridada dheer tijaabinay ama uu qaado weerar ka dhana kuuriyada koonfureed iyowlibamarakiibta maraykanka ee gaaf wareegaa acankakuriya haatanna xubinti cayaaraha tababaraha kooxda mancity beb guardiola oo kooxdiisa caawa ciyaar adag ay la leedahay naadiga arsenal oo ay ku loolamayaan koobka community shielk ayaa waxa uu sheegay in saxiixyadii ugu dambeeyey ee arsenal ay samaysay ay ka macno tahay in kooxdu ay u gudubtay heer aad u sarreeya milyan oo ganiga sterliinkaa oo arsenal ay ku qarashgarasay ciyaartoda kyhafarsy duclan reis iyo jurian timber ayaa beb guardiola waxa uu ku tilmaamay in tani ay ka macno tahay in arsenal iminka ay tahay koox aan la dhayeelsan karin oo heer kale u gudubtay waxaase uu sheegay in ay si weyn iskaga elaali doonaan oo ay caawa si weynula ciyaari doonaan ciyaartan ayaa waxay ku suaadeysaa xili tobankii ciyaar ee ugu dambeeyey ee dhex maray arsenal iyo macity hal mar oo qurah ay badisay kooxda arsenal ee ka dhisan waqooyiga magaalada london intaas ayaan <imitation> ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka h b n wa ad ku mahadsan tihiin dawashada barnaamijka haddii aadan horay ugu xirnayn ama aad ku cusub tahay baraheena bulshada ku soo bir si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbineyno nabadgelyo hayaay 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 waa imarad luctury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homes limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imarad luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homs limited halku dhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar ahaanna xaafadda baklands سيتي باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أدي كستا سيدا قوبيه عبادة دا مسجد قادة دواب وقلو القف تيم أما قوبها تيرديسكا أو رغي يدوم روكلا سوعان اسمه وحا كلاو ولي يا كورنتو غارة باركن كاقواردة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا أي سي سي تيفي قولالك اسم ياشو وحيكا كوبيه هين لابا قول إيا فردي سيدا قول إيا فردي أفر قول إيا فردي أما شن قول إيا فردي قوري كستان وحولي هاي قولك شقالها قوريها وحانا ديسا يا شركة تركيا اسمه وحولي هاي مدارس جوا به الدباشة وريه دمر كل صواعن كافتيريا سوبرماركت فرماسي جوا به عروت كل أم أما نختار حال ذه هدقيقة دج هبك العقب عنتو وهب سهلا وحنا هدا الصعود البرنامج كه سجاشن كمالموت صدنا كبيشة سبتمبر إيه لما قعب حي هويجو ومهيمة هانتي يالو كاسيو واح قيمة دميس كلا بر آد دون تكوي سنة يسو صدو كلا واحد جرت كلا أو لعق بحنتو تهاي أفر أو بلاد لسارة وحي فافهنو ديري واحد كلاهري تا تلفون الله إمارة لكشري هوميس لمتل حفيزك وحاة لا لنانا رون هيلنغام نيروبي كينيا كلاهرير تلفون الله شاشدك هاقم مغضا